waxaan wanaagsan daawadayaal madashu waa garoon ka taya degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaa tababar ku sameynayaan degmada waaberi oo isku diyaarinaysa inay wajahdo degmada dharkinley waaberi iyo dharkinley ayaa sanadii lasoo dhaafay ciyaaray ciyaarta kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka banaadir waxaana rigooryaal tartanka degmooyinka sanadkii lasoo dhaafay ku qaaday degmada dharkinley degmada waaberi ayaa ka soo baxday gruubka dhi oo lagu tilmaamay gruubka dhimashada iyadoo kaga soo baxday booska koowaad balse waxay wajahaysaa degmada dharkinley waxaan wax ka weydiin doonaa macalinka iyo ciyaartooyda qaar siday u arkaan kulankay wajahayaan degmada dharkinley stan sbors oo ku dhowahay waxaa ku jirnaa last trainna hadda samaynaynaa waxaan u diyaar garoobaynaa kulanka oo beritaal ciyaarayna dharkinley maasha allah dhammaanteena diyaaraan nahay inaan kulankaas wajahno waxaa u diyaar garoobayna wax kale ma ahan kulanka aada u adag yahay maadaama waqti hore isku imaanay haddana ay tahay waqtigii labaad isku imaanayno maasha allah waxaan jecelnahay inaan ciyaar qurux badan aan meesha ka soo bandhigno insha allah wallaahi wax horta barto wax walba qoraal waaye xaq alle ka qoran yihiin inay koobka naga qaadaan wax qoran oo ahaa hadda waxay dhici doonaa annaga ma sheegi karno xaq alle ka qoran waaye balse waxaan jecelnahay inaan dadaalno mar walba annaga dadaalkaa leenahay insha allah inaan dadaalnaa jecelnahay oo dadaalkeena wuxuuna maamay ciyaartoy dhan waa wada joogaan maasha allah dhammaantoodu fid waaye hadda saa ujeedidba tababarkii oo waxaa ku jirnaa last traininka ciyaartooy fara badana jirta oo dalka dibaddiisa noogu soo biirtay intay ciyaarihii socdeen laakiin oo ahaa tarbuun ahaa hadda laakiin aa soo dejini maasha allah ciyaartooy ad ilaa saddex laba ciyaartooy oo ka imaatay america mid ka imaaday minneapolis mid kalena minneapolis ka imaaday midna hore u jooga atlanta georgia oo ka imaaday maasha allah oo adqana yarka 12 maxamed ismaaciil yar kaloo xasan laaya isna minneapolis ka imaaday yar kaloo isna oo sharmaaka laaya minneapolis ka imaaday waana joogaa insha allah dhan kale waxaa goobta hadal ka jeediyey macalinka labaad ee degmada waaberi midda koowaad waxaa maanta iskalaali subxaana watacaala waan ku dhowahay astan sports berito hadduu allana gaarsiiyo kulan adagaa ciyaarinaa insha allah hadduu allana gaarsiiyo waxaan jecelnaha insha allah hadduu allana gaarsiiyo inaan guuleysan kulanka horta waa kulan aad iyo aad u adag kulankana waxaa adag dhigaa waxay tahay dharkinley horey final nogu qaaday xamaasada gamekana waa game aad iyo aad u adag qof walbana waxa isku diyaarinaa waxay tahay gamekaas kulankana aad iyo aad u adagyahay wallaahi diyaar garowu hadda meeshaan aan u hayna waxay tahay muddo bilooyin fara badan soo alimiteynayna waxaa rajeynayna waxay tahay group d oo ku jirna anagoo yeeshid wadajir iyo hodan isku group ahayn gruubkana kaalin koowaada ugu soo baxnay haddana waxaan joognaa wareeg quater finaalaha dharkinley wajahaynaa marka insha allah hadduu allana gaarsiiyo degmada meelaa loogu bartay waxaana jecelnaa hadduu allana gaarsiiyo inaan dharkinley aan gamekan dharkinley inuu ilaahay noo fududeeyo oo aan ka baxno insha allah hadduu allana gaarsiiyo waxaan rajeynaynaa inaan finaalka aan gaarno insha allah ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray kabtanka sanadkan hogaaminaya degmada waaberi waa mahadsantahay stan sports oo ku dhowahay magacii waa saadiq cusmaan cali saadiq cosable aan kabtanka degmada waaberi insha allah waxaa waaye game adagaan isugu dharkinley waxaan rajeynaynaa inaa kaalinteena qaadan doono insha allah aana ka guuleysan doono wixii calaf ku jiro horta ciyaarta wax qoran waaye anaga dadaalkaa leenahay degmada dharkinley degmo adag waaye waaberina waa la yaqaana waxay tahay anaga horta waxaa nagula bartay finaal anaga higsigeena finaal waaye inaan tagno insha allah aan qaadno sideed dhammaada iyo afar dhammaadka isku mid la nooyihiin waa ku faraxsanaa maadaama degmada waaberi degmo weyn ee tahay aana kabtan u noqdo aana hogaamiye waa ku faraxsanaa waxaan rajeynaa inaa koobka anagoo kabtan aan qaadi doono insha allah ma dhihi karna finaal soo hormaray anaga finaalkeena waxaa waa inaan finaal tagno degmada waaberi ahaan maana dharkinley lagugu aadiyey ama daciisa lagugu aadiyey isku mid noo tahay finaalkeena finaal inaan tagno aan qaadno ama nagala qaada labadaas mid dharkinley iyo waaberi ayaa sanadkii lasoo dhaafo ciyaaray finaalka tartanka degmooyinka gobolka banaadir waxaana rigooryaal koobka ku qaadeen degmada dharkinley.